حيابها قار وحل الدون يا دون كونوا لي ما دو سيد عدي سيلهي سبحانه وتعالى واقبله وحيابها قار نوح الدون يا دون كونوا كفوا قادو سيلهي تبارك وتعالى دو عدي سوا اقبله إني نوجان نوح حيابها دو عدي إن مقبول كدي جاي عند الله تبارك وتعالى إني كو كت هاي حلاش إن لجود داله حار أنت إن لجفوا قادو إلهي تبارك وتعالى قرآن كيسو حكوري فادعوا الله مخلصين له الدين إلهي عابدة وبرية إذنكو عبادة إيا برية أسافي يلي الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد ضا وضيال إن شاء الله تعالى وحينكاها للدونة ولا ليال دعاء إيا على برية قيمها إليه دهي هرين وصوة الماني وحين هاد الشيء الدونة على برية وآداب توليه addoonku markuu ilaahay baryayo waxa laga rabaa aadaab aadaabtaas oo marka la eego laba dhinac waxyaabaha qaar waxa la doonayaa addoonku inuu la yimaado si ducadiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu aqbalo waxyaabaha qaarna waxa la doonayaa addoonku inuu ka fogaado si ilaahay tabaaraka wa ta'aala ducadiisa uu aqbalo waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala addoonka ducada uu kaga aqbalo waxa ka uu ka ah inuu addoonku ka fogaado shayga xaaraanta loo yaqaan cunitaankeeda iyo cabitaankeeda iyo xirashadeeda iyo guri ka dhigashadeeda iyo gaadiidkeeda taasoo macnaheedu ay tahay adoonku inaanu xaaraan cunin oo aanu xaaraan cabin oo aanu dhar xaaraan xiranin kaba xaaraan aanu xiranin guri xaaraan aanu gelin dhul xaaraan oo dadu ka qaaday aanu degin gaadiidkiisuna aanu xaaraan noqonin qofku hadii xaaraan ku maran yahay macsiya ayuu ku jiraa macsiyadaasina waxay keenaysaa adoonka ducadiisa inaan la aqbalin daliilkeeduna waa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenu sallallahu calayhi wasalaam markuu ka warramay ducada iyo qiimaheeda iyo ilaahay subxaanahu watacaala addoommaha inuu kaga aqbalo xalaasha iyo dayibka ayaa rasuulku sallallahu calayhi wasalaam wuxuu ka warramay nin musaafira oo safarkana dheereeyey oo qacmaha kor u taagayay oo ilaahay baryayo le yaa rabbi yaa rabbi ninkaa saddex shay oo waxyaabaha ilaahay ducada uu ku aqbalo ka mid ah ayaa ku kulmay horta waa musaafir waanu boodhaysan yahay qacmihiibuu taagayaa rabbina wuu baryayaa ayaa asmaadiisiibuu ku dhawaaqayaa yaa rabbi yaa rabbi buu leeyay rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi ninkaas wa madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa anna yustajaabu lahu ruuxa isagee sidaa waa la baryaya rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi xaaraan buu cunay xaaraan buu cabay xaaraan buu xidhan yahay xaaraan baa lagu quudiyo lagu koriyey sidee looga aqbalayaa buu rasuulku yihi sallallahu calayhi wasalam qodobkaasi markaa walaalayaal waa qodob muhiim ah inaynu ogaano waxyaabaha ducadeenna maqbuul ka dhigaya cinda allaahi tabaaraka wa tacaala inay kow ka tahay xalaash in lagu dadaalo xaaraantana laga fogaado qodobka labaad ee ilaahay ducada uu ku aqbalay aadaabta ugu waaweyn ka mid a waa inuu addoonku ilaahay baryo isaga oo ikhlaas ilaahay ku baraya ikhlaas macnaheedu waa maxay inuu ilaahay kelidii baryayo ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna aanu la baryaynin oo aanu ilaahay cidna barbar dhigaynin ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi fadcuu llaha mukhlisiina lahu diin ilaahay caabuda oo barya idinkoo cibaadada iyo baryada u saafi yeelaya waa arrin muhiima in ducada ikhlaas loola yimaado aadaabta saddexaad ee ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu ducada kaga aqbalo waa inuu addoonku markuu ducaysanayo ilaahay baryayo uu wax ka doonayo ama uu ilaahay wax ka magangelayo camal wanaagsan oo saalixo uu sameeyey waqti hore oo markuu fiiriyo uu isleeyahay maqbuul buu ahaa markuu xaaladihiisa eego inuu ilaahay ku weydiisto waxa uu doonayo taa sababteeda inuu ku siiyo ama waxa uu ka baqayo sababteeda inuu kaga badbaadiyo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay sida bukhaari iyo muslim ku sugan saddex nin oo ummadihii inaga horreeyey ka mid a ayaa israacay god bay galeen dhagax baa ku awdmay oo ku daboolmay oo waxa weyaan albaabkii kaga fadhiistay qadar ilaahi tabaaraka wa tacaala saddexdiini way wada hadleen mid weliba wuxuu yihi nimayow maanta xaaladda aynu ku sugannahay waxayna badbaadin karowna acmaal saalixa ilaahay inaynu ku barinno nin weliba camal saalixo uu lahaa buu ilaahay ku baryey ilaahuw camalkii nooca ahaa xilligii nooca ahaa haddaan camalkaa dartaa u sameeyey ilaahayow maanta dhibaatada aanu ku jirno ilaahayow naga qaad
dhagii xiba ilaahay subhanahu wa ta'ala marba in ka qaaday marba in ila godkii ay ka bixeen oo dhagii laga wada qaaday aadabta ilaahay adoomiisa uu ducada kaga aqbalo waxa kamida adoonku inuu ducaysto isagoo weysa qaba waa arinkiisu dhameystiran yahay nin saxaabi ah ayaa rasuulka sallallahu alayhi wa sallam salaamay isagoo nabigu haajo gudanayay rasuulku alayhi salaatu wa sallam salaantii kama jawaabay nabigu sallallahu alayhi wa sallam markii uu weysaystay buu salaantii ka jawaabay waanu cudur daarto wuxuu yiri waxaan karaahiyeystay inaan ilaahay xuso anigoon dahaaro ku sugnayn marka ducadu waa dikri bal ducadu waa cibaado weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada ducadu iyadaaba cibaadaa buu rasuulku yihi sallallahu alayhi wasallam marka addoonku inuu markuu ducaysanayo uu weyso qabo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa ilaahay barya in badan oo ducadoodana ilaahay uu aqbalo waxay doonayaanna ilaahay uu siiyo waxay ka baqayaan ilaahay uu ka magangeliyo wallaahu aclam wa sallallahu wa sallam calaa nabiyina muxamed masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121